askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta barqadii uu ku dilay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa wadayaasha mooto bajaajka. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in askariga iyo wiilka dhalinyarada ay wada murmeen, taas oo keentay in dhowr xabadood uu ku dhufto, isla markaana wiilka dhalinyarada ahaa oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Shariif Daahir uu halkaasi ku geeriyooday. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in askarigii dilka u geystay wadihii mooto bajaajta uu goobta ka baxsaday, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamada ku sugan halkaasi ay qabteen askarigii dilka geystay. Maydka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamada dawladda iyo eheladiisa oo goobta tegay, waxaana la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaalla deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada dawladda ayaa waxay dilal bareer ah u geystaan wadayaasha gaadiidka mooto bajaajta kadib khilaaf soo kala dhexgala, waxaana aad u yar askarta loo maxkamadeeyo dilalka darawallada mooto bajaajta. Dhowr kol oo hore ayaa waxaa sidan oo kale Muqdisho uga dhacay dhacdooyin sababay in naftooda ay ku waayaan tiro ka mid ah kaxeeyaasha mooto bajaajta, taas oo qaarkood xataa sababtay in dadku ay ka dibad baxaan si arintan wax looga qabto.